بسم الله الرحمن الرحيم. مانتي وحي نسيب وناغ نو اهد انو نغلا سو قيب غلا برايم ستاركا غوديغا شركيسي مخو اها وحي كو كورليساي غوديغا كسو قيب غلكا برايم ستاركا مخو اها تارو يو ديري جلين يو مخو اها تاكولين انتبا مخو اها مانتي اجنداها ان كادل نو هي هد inaan muxuu ahaa prime minister ku soo bandhigno sidaan isku qaabeynay iyo muxuu ahaa meesha wax ku wadno sidoo kale waxaan looga hadlay meeshii gudiga hawlihiisa ay ka gelin lahayd muxuu ahaa tuba gudiga waxa la isla qaatay in hawlaha gudiga ay ka mid noqoto tubaha shaqooyinkeeda labada kun iyo muxuu ahaa 19ka sanadkan gudiga waxqabadkiisa ayaa la isku soo hadal qaaday gudiga inta badan marka hadaan idii dul maro muxuu ahaa waxaa lagu tala gaaray oo in marka u horeyso sidii gudiga mandateedkiisu ahaaba in la xogti la aruuriyo oo dhulka dowladda meesha uu ku yaalo iyo deegaanka uu ku yaalo muxuu ahaa la tiro koobo dhulka noociisa kadib haddana la khaanadeeyo muxuu ahaa xogtaas oo la ogaado muxuu ahaa khaanado badan la kala geliyo si khaanad walba markaas siyaasadii istaraatiijiyo dhulkaas dowladda kuwa maqan muxuu ahaa ku soo noqdaan waxaa la isla gaaray in wasaarad walba loo soo bandhigo inay ugu yaraan muxuu ahaa saddex hanti aan muxuu ahaa cidna haysan inay gacanta kusoo celiyaan iyo laba ugu yaraan labo la haysto inay soo celiyaan kana shaqaysiyaan marka arrimahaas waxaan soo bandhigi doonaa shirarka soo socda ee golaha wasiirada sida wareegtada prime ministerka baa ka arkaysay waa waddanka oo dhan markaan leenahayna gobollada waqooyi way ku jiraan hantida waddanka meel kasto ay ku taalo ayaan annaga mas-uulkana kama nihin keliya xamar dowladduna xamar keliya kama shaqayso marka waa waddanka oo idil warkaa horu noo soo gaaray waa war iska maran habaabina oo la rabay inay ana mataqaanaa inta badan dadka hantida haysta ayaa suuqa geliya xaar keliya laga rabaa iyo wax noocaas.